riyadaay soo dhawaada mel ka soo joogtiin waa landeeru landeeraha dhalay warka 24 niki xasan qurux aha hada koor asoo musharax ah ayuu shacabka soomaaliyeed soo ristaagay markuu soo ristaagay beenti u weyneed ayuu shacabka soomaaliyeed dhagood ku shubay ilaan waa niman dhalinyaro ah oo intan magan ka baxay la qaldi xaggana la iibsaday waa la iibsaday maxaa ku tilmaamay qataadi wax kale oo aniga ku tilmaamay qaan dhalinyaradaas waa la iibsaday Eritrea la geeyay war iyo wacaal wax u haya male kuwii qabiilistayaasha ahaayeen waxay ku hayeen nacam kuwii wadaniga ahaayeen sidoo kale camlo kale waxaan ku haynay ban dowladdeena markaas joogtay waxaa ka maqneed communication ee maarkino xiriiritaan ee shacabka maarkino xagga warbaahinta ayaa dowladdii hore ka maqneed ninkii maarkino xasan qurux ahaa musharax buu ahaa been weyn ayuu sheegay beentiisa way u fulishay laakiin soomaali wuxuu ku mamahday special ku reer xamarka luuluuq marow laasimka laamigu maana xasan iyo beentiisa laamiga taala laamigu maanta yaala waana ceeb wuuna ceeboobay oday soomaaliyeed oo ceeboobay waay sheekhaygii insha allahu tacaala dhallinyarada eritrea jirta mar dhow way imaanayaan bisha aan ku jirna december intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan januaryna way soo dhammaystirmi doonaan ilaahay idinkiisa dii alla yiraa da'du ku jirna arag iyo beentuu soo sheegay beentan kaliim ahe meeqa been kale ayuu shacabka soomaaliyeed hadda usii sheegaya meeqa kale oo been ah ayuu shacabka soomaaliyeed u sheegaya hadeerto tii hore waaba haynaay kuwa hadda soo socda iyo webiga yaa weyn intaas ka sokow ninkii xasan quruxu ahaa shacabka soomaaliyeed niijab ayuu ku riday shacabka kali ma ahayn niijabkaas shacabka kuma ekeene waalidiintii askarta hooyaashoodii aabayaashood ayuu niijab weyn kale ku riday niijabkaas ay ahayd in la dhahay ciyaalkoodii waa la iibsaday dagaalkii sokeeye etoobiya ku jiraan ninkii xasan beenaale markuu xukunka helay muxuu suubiyey wuxuu aaday dowladda ilatraya wuu afgafay xataa dowladdaas wuxuu dhahay ilatraya hal derbi meenoo dhistay ilatraya maxay noo qabatay ayadaan nasadeed wax u qabanayne dal qof kaaliito sidee wax u weydiin kartaa war anyways dowladdii ilatraya uu af lagaa deeyey ninkii xasan qurux ahaa xukunka markuu helay wuxuu bilaabay raaligelin uu raaligelinayo dowladdii ilatraya dowladdii ilatrayna iyo maantay ninkan way heshiiyeen beeshiiskaas ka bacdi anaka waxaan focuska saarayna dhallinyaradeeni soomaaliyeed oo maarkino oo maanta 50,000 oo bad qabto oo caafimaad qabaan oo maarkino wadaninimada niyadda kaga jirto kuwa hadda ma aha lagu dhahay haye macawis leeda afgaal haye macawis leeda xawaal haye macawis leeda inaamin hebelow ma aha waa raggan waa rag lasoo tababaray oo loo soo tababaray dalkan iyo dadkan inay badbaadiyaan ani shaqsi ahaanteyda fikraddaan ku daraaya maxaa waaye xasan beenaale ama xasan quruxow dhallinyaradaas ha u kala saarin reer hebel yaa tahay ha u kala saarin dhallinyaradaas waa dhallinyaro wadani ah oo loogu talagalay dalkan inay badbaadiyaan ummaddan soomaaliyeed iyo xuduudadooda inay badbaadiyaan ninkii xasan quruxu ahaa hadaladiisu dambeeyey wuxuu dhahay dhallinyaradaas ayako kurtigooda wada dhammaan bishan january hadda maarkino fooda nagu soo hayso ay kurtigood wada imaanayeen qaybti koowaadna way imaaday laakiin soomaalidu hadda waxaa u caddaatay inuu maarkino ninkii farmaajo ahaa wadani ahaa ayaa soomaalida u caddaatay haddaad qabiilista aad tahay waraa nin hawiya ahaynio inaamin wadaninimadana maarkino way ugu weyn tahay laakiin haddana waxaa soomaalida kale aan rabaa inay u caddaato ninkii farmaajo ahaa wadani buu ahaa wadani garab waayey ama geesi garab waayey ayuu ahaa waa ninkii warka 24 waan iska warhayn doonaa